madaxweynaha dowladda heer shabeelle mudane cali cabdulaahi xuseen guudlaabe ayaa garoonka diyaaradaha waas khaliifa ee beledweyne ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane xamse cabdi barre oo maanta soo gaaray beledweyne islamarkaana uu noqonayo socodkii ugu horreeyo uu ku yimaado beledweyne tani markii loo magacaabo wasiirka koowaad ee xukuumadda wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa qayb ka ahaa wasiirada arrimaha gudaha qorshaynta caafimaadka kalluumaysiga iyo haweenka xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ay degaan doorashadu tahay beledweyne soo dhoweynta madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha garoonka waxaa ku heliyay madaxweyne ku-xigeenka xubno ka mid a labada gole ee dowladda hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan beledweyne ra-iisul wasaaraha marka uu kasoo degay diyaaradiisidii ayuu midmid ugu gacanqaaday dadkii garoonka ku sugnaa isagoona cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ka qaatay saraan sharafeed intaasi kadib ra-iisul wasaaraha ayaa munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay waxay ka dhacday xarunta madaxtooyada beledweyne gaar ahaan hoolka shirarka ugu horreyn madaxweynaha dowladda hirshabeelle mudane cali cabdulaahi xuseen guudlaabe ayaa ra-iisul wasaaraha ku soo dhoweeyey beledweyne isaguna kaga warbixiyey xaaladaha guud ee dowlad goboleedka hirshabeelle gaar ahaan magaalada beledweyne maanta ku sugan tahay safarkaa wuxuu yahay safarkii ugu horreeyey horta umada aishaeelo xusiisan doontaa meel ay weyn ahaan tahay wanaaggaasi sidaa u hay ahmuudka ra-iisul wasaare adiga wuxdigaaga marwalba saddexaad soo dhawaaday leedahay sidaad soo daaya waxaa ka socday hirshabeelle gaar ahaan gobolka iiraan howlgallo ballaaran oo abaabulan oo bulshadu ay si maaragtay aan kala hadlahayn iyo qiimada qarabkiisna ay gobolka duwanadu qayb qaateen sida cadowgala isaga dulqaadi lahaay runtu waxaan rabaa inaan idhaa qof kasta ay gacan ka geysatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane xamse cabdi barre ayaa tilmaamay inka xukuumad ahaan sababta uu beledweyne usoo gaaray ay tahay u kurgeridda xaaladda guud ee hirshabeelle gaar ahaan gobolka hiiraan iyo dagaaladii ka dhacayay qaybo ka mid a dulaadyada magaalada beledweyne inaan tuso caalamka iyo hay-adaha gargaarka iyo enjoyska iyo dolmaliska iyo soomaalidaba inaan tusiyo meeshaan inay ka jirto xaalad baniaadan baniaadannimo sidaa darteedna beledweyne laga soo bilaabo dedna dedna dalka lagu sii faafo maadaama sida la sheegay ilaa 150 kilometer iyo ka badan la xoreeyey maadaama ceelashii dadka laga duway maadaama ay ka dhalatay dabcan xaalad bani aadamnimo iyo qax waxaa lagama maarmaan ah in loo soo gurmado dadka soomaaliyeed si loo kaarmeeyo si aan markaa arrintaasi hormuud ugu noqono una tusino dadkanaga inaan annaga u taagannahay ayaan idinku soo bilaa booqashada idinku soo bilaabay waxaana rajaynayaa inaad maalmahan arki doontaan dad badan oo halkan imaada oo arrintaas xalkeeda insha allah raadinaya dowladeenna waa lonahay tabarteenna laakiin marka koowaad waxaan rabaa inaan dabada garab taagannahay ciidamadeenna xoogga dalka soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta oo ay wasiiradu ka ugu yihiin xildhibaanadu ku jiraan iyo madaxda kale insha allahu waxaan idinla garab taagnaanaynaa hiil iyo hoo mana laydinka tegaayo haddii ilaahayna taas waa marka koowaad qodobka labaad arrintaa gargaarka ilaahay idinkiisa waan bilownay baaqna waa diraynaa wayna socon doontaa haddii ilaahay taasna waa qodobka labaad qodobka saddexaadoo hadda ugu darnaa oo ahaa midda ceelasha waxaan ballan qaadayaa labadaas ceel si deg dega in lagu bilaabayo oo ay xukuumadu arrintaas ay jeefkeeda ka bixinayso waxaanan amraynaa in si degdega loga bilaabo madaxweynahana waa joogaa madaxweyne kuxigeenka waa joogaa gudoomiye gobolka waa joogaa waxaan annaga rabnaa aan diyaar u nahay labadaas ceelba haddii la yidhaahdo si degdega in loo soo celiyo oo loo qodo oo dadku biyihii
أي شياطينته حطبوا جهنم وراء مرك قواص عيال الجبين أما عيال الشيء الجبين دولته وقضيسة بيهن إن شاء الله وسرع النساء تذكر وجنوبها في الله الله أنت وصوصا مرينا إلا إلهي حرجينا يا إن أيضا نرد عافل ما أنت بريد الله دينا إلى رب أنت عارش السري دبلوم صوبه لها دكتور أي صدق تبي يروح بدي كله أنت دكتور وكعر يا عارف اللي بتشوي كله أو بلونا معه مركب وشلات كذا مسؤولين بعيا سارة ما بحيله أنا لو بيلك ولا عارش ولا أنت كذا بني أنا وصان شيء وحنجينا يا إن شاء الله الدنيا هي هذا هي السعودية وزيبكي أو خصائد كلها أو وزيبكي يعني ما بدها نعسها الراكم والجولة مركا حرجين يا أنت كذا الجركة هي كامل ضد الجالسين هي النظر هنا هم كذا بس سعرنا بهديلا يا رب عبد الشكور محمد حسن وربعين تشبل بلد وين كفرحي إلك أصحابت هذا يقرب هذا ولسودك أبك الذهب شيل سيات سفود العجو قدرته مرك أدلس ودكتو أبليكيشن كذهب شيل إدلعك الدريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكل سهلية إن ستحت شراء وجر يا إدلعك دريسو عن وح خدمة أهلقة قادم ذهب شيل هالفضيدي هاجمالي جديد.